Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Arrimaha Doorashooyinka Soomaaliya uu gudoominayo Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka ayaa lagu arinsanayay dhamaystirka hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimow ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabihii looga hadlay shirka. Waxaa maanta si rasmi ah hangarka afisyoona uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed kaas oo shir gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda. Si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayay ajendayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la isugu afgartay ajendayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha shidii horey lagu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay u soo dhammaystireen qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamid looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 300% doorashada golaha shacabka iman doonta. Ridwaan Saleban, Arab Sahan TV.